يا روح الحاج يا تريا، ما انت لما كان سوى ان من سوى شرحي وان من تعب فوق لي انا يلا اختي شرحنا وها تعب باب حي باقي شرحي يلا فوق لي يدور شراسك تبا تاجنا انت اس او صعبات ان اي بلعن تاجنا سيدي اي سدوا قال هاي حتى اي كارو قادم هاي حتى اي يور علينا هاي وحاصل تعب يدي ذا اي لكري يا حاصل ما يا بحي إن ما أنت سير أو فود لا تروني وكاس يا إذكر وطنا يا أبو حبل اللي قال يسمع فهانتينا ما أنت فوق النواك إنه حد يقدر يدور شراس أنا خلت كوي وحاسي صار يا وا كمش كقرب كمش كقرب وحي ميلاهن دور شراس أنت ماجن ودور شهر يا حرارة نقول ساعة oo duwaagalintu markay socoto way ilaaheen kaarka qofku hal jeer isduwaagalinaya halka jeer ee labaad uu qofka isduwaagaliyo waa la soo qabanaya kumushiga horta waxaanu ka aamin baxnay markii aanu aragnay dadkii uu nagu yidhi hal jeer isduwaageli karaya lagu dheerta oo indhaha iyo faraha lagu soo qabanaya oo dadsitaan shanshan lixlix toddoba kaad uu hal qof soo wada qaatay waxa kale oo runtii ka aamin baxnay markii ay kumushkuna yidhaaheen qof waliba kaarkiisa isaga ugu dhataa qaadan karaya hadhowti dad bushqarsitaa ay boqolaal iyo kumanaan qof kaadhkoodu qaadayeen waxa kaloo kaanu aamin baxnay kumushinka qaranka markii ayna yidhaaheen sanduuqaas kolka lasoo tiriyo codkaas uu ku dhacay in waxaas uu faylal yahay meel daban uu ka khadamay waxaa xaggan lagu hayaa intaasoo cadeymo sanduuq la soo tiriyey oo muraaqibkii uu soo tiriyey codkii oo asxaabtii soo tirsadeen oo qolooyinkii kumushigay soo tiriyeen oo haddana natiijadii ku qorayd warqadii D1.2 ama D1.1ka hadhowto kumushinka warqad ka duwan oo tiro ka duwana laga dhex helo waxaan ka aamin baxnay markii ay yidhaaheen aniga oo kale bimasal oo number 51ka ah golaha wakiilada ee xisbiga wadani siriya nambarkayguna uu 11 ahaa horteedana uu ku qoran yahay to alif oo bartii qofka maxayd codka tirinayaa ee kombiyuutarka gelinaya uu ka eegi lahaa siriya nambarku waa yaalla to alif yahay dhammaan foomamka D1.2 ee kumishinka yaallana waa la wada arki karayaa waxaan filayaa ninkii ugu soo xigay oo ahaa boq siriya nambarkiisii inuu magac ay ku horyaallo horta kalsoonidii aanu kumishku ahayn xaggaasa ku dhibatay xisbiguna eedo badan buu isagu leeyahay xisbiga wadan eedo badan buu leeyahay waxaa runtii ayaa daraa taa khaladaadkaa ka dhacay muraaqibiinta ul xuseen bacda uu xaggaa ka sheegayey yacni aanu xaggaa ka taagnaa hore horta aniga maxaa balka arrintaas waswaas badan bay ii gelisay mana filaynayno dhacdayse laakiin halkii goob ee maxaa balka muraaqibiin joogay in iyadiina maxaa balka hadhowto ee 2-6 kucod ii yaalleen siiro la saaro taasina horta ayaan daran kala ahayd xisbigiina markaan u tagay ee dadkii mas-uuliyiinta arrinta u sheegay in ciddii goobta joogtay kumishinka joogtay xil yaalla shaqaynaysay ay arrintii wax culays iska saari weydo oo mas-uuliyad iska saari weydo oo codkaa dhan xisbiga ka lumayaa ay wax culays iska saari weydo taasina ayaa dara kale ahayd waxa weeyaan nimankaas maxkamad bay geysteen dacwadoodii sidaa xuseen sheegay waan ku taageersana maxkamadda ay furteen anuu shaksiyan ma furo maxkamad mana dooni inaan furto sababtuna ma aha rajilaan baan qabaa rajowaan qabay mid weyn baa weliba la qabay hase ahaatee waxaan runtii waaya arrinimo badan oo iga soo korodhay arrintaa wadeed iyo aniga oo arkay xisbigii laftigiisii in aanu taageeradii aan u baahnaa inaan dacwad noocaas oo kale qaatay ila barbar taagno ayaan ka rajo beelay hase ahaatee xisbigu waxaan leeyahay eed baa maanta ku saaran xisbiga wadaniyo eeddaa iska dulqaad
nimanka xogtaas ku saabsanayd doorashadooda ee gobolba ay u baahnaayeen inay ka helaan xisbiga xaq bay u lahaayeen. Kii laga baryi lahaana maanta maaha, waana arrimaha keeniya turuka weyn in xisbigu khaladka qayb ka ahaa. Xisbiga wadani waa xisbi qaran, waa xisbiga berita ka maalin u taagan doorashadii madaxtooyada qaranka. Haddii aanu maanta doonayn ummaddaa dhan inay beritool ka leexato, isaga ayay saaran tahay maanta inuu isbarqabto. Haddii uuna khaladka lahayn inuu ismuujiyo, haddii uu leeyahayna ee waxba ka qaadi maayo. Beritoolka maalinba asxaabtii waa la furi, xisbiyo kale oo taageero la siiyo waayi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.